magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shir caalami ah oo ay lahaayeen culimada suufiyada caalamka kaas oo muddo 2 maalmood ah ka socday Muqdisho. shirkan waxaa soo qaban qaabiyay jamciyadda Imaam Shaafici ee Muqdisho waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. culimada ka qayb gashay shirkan waxa ay ka kala socdeen wadamada kala ah Turkiga, Iraq, Masar, Algeria, Morocco, British, Sudan, Djibouti, Jordan iyo Senegal. Qaasim Cabdullaahi Xasan oo kamid ah xubnihii ka qayb galay shirkan ayaa gabagabadii shirkan warbaahintu akhriyay warmurtiyeed laga soo saaray. shirka waxaa ka soo qayb galay wadamo oo aad iyo aad gaaraya dhowr iyo 12 13 wadan waxaana muxuu ahaa shir gudoominayay oo muxuu ahaa shirkan maanta halkan gudoominayay maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho Soomaaliya gudoomiyaha muxuu ahaa madaxa jaamacadda Imaam Shaafici University ahna wasiir dowlaha madaxtooyada Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. shirka waxaa ka soo baxay qodobo gaaraya ilaa dhowr 7 qodob. qodobadaas waxaa ugu horeeya kow shirku wuxuu ahaa oo ka weyneyn iyo muxuu ahaa dhiirigelin siinaya dhammaan muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa taageeraysa muxuu horumarka iyo nabadda Soomaaliya kana soo horjeeda fikriga irhaabiga iyo tadarrufka oo muxuu ahaa Soomaaliya oo cid kasta oo garab ka siinaysa Soomaaliya magac macna ahaan iyo maadi ahaanba. sidoo kale waxay adkeynayaan islaamiyat al-Quds inay tahay magaalada Qudus caasimadda islaamka oo muxuu Falastiin iyo inayna tahay meelaha ugu muxuu ahaa ugu muqaddasaadsan wadamada islaamka inayna tahay caasimadda Falastiin. sidoo kale qodobka saddexaad waxay isla garteen tasawuf suufiyada in la qaato wadada saxda ah ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto taasoo ah wadada suufinimada ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu ahaa iska hor imaadka ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada. sidaas darteed waxay muxuu ahaa dhiirigelinayaan waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax loogu dhimayo isku soo dhawaanshaha ummadda islaamka iyo qof kasta oo wax ka sheegaysa ama muxuu ahaa waxay ka soo horjeedaan in muxuu ahaa fikirka oo asxaabta iyo hooyooyinka muxuu islaamka wax ka sheegaya fikirka. qodobka saddexaad in muxuu ahaa la adkeeyo lana badiyo dadaalka muassasaadka waxbarashada iyo iclaamiga kuwaasoo faafinaya fikirka dhexdhexaadnimada. qodobka afaraad waxay akiidinayaan iyo xoojinayaan inay muhiim tahay in la sameeyo dowlad oo waxbarasho ay qabtaan dadka u nisbo sheegta dariiqada suufiyada. qodobka shanaad waa inay muhiimadda ay muxuu ah in la badiyo kulamada noocan oo kale ah maxaa yeelay waxa ku sugan in fikradaha la daahiriyo la nadiifiyo lagana fikiro la akhriyo muhiim muxuu ah humuumka ama dhibaatooyinka ummadda islaamka. qodobka lixaad in laga shaqeeyo daahirinta iyo muxuu taariikhda islaamka waxyaabaha oo muxuu ahaa lagu soo qariyay oo muxuu ay ka shaqeeyeen dadka danaha gaarka leh iyo muxuu siyaasadaha xun oo islaamka doorkaas la akhriyo lagana fogaado waxyaabaha uu dhibaato u keeni karo. dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu qayb galay wasiir dowlaha madaxtooyada ahna aasaasaha jamciyadda Imaam Shaafici Cabduqaadir Macalin Nuur, xeeralyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.